xisbigu waa xisbigii daryeelka iyo cadaaladda, waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbi loo baahan yahay waxqabadkiisa iyo isbeddelkiisa. Waxaan leeyahay bulshada, codkiina siiya Faisal Cali Waraabe. Waxaan halkan u nimidnay inaad codkana siisaan oo noogu hiilisaan. Maanta xisbiga cadaalad iyo daryeelka ucid wuu 20 jirsaday. Inaka maanta halkan joogay ucid maalintii la abuuray ama la aasaasay ayuu yaqaanay injineer Faisal Cali Waraabe inuu ucid musharax ka yahay. Billaahi calaykum, xaaraan bay nagu tahay inaad wadan iyo shalay xisbiga ka abuurmay aad soo saartaan. Haddaba maanta waxaan idiin tilmaamayaa oo aad arkaysaan ood idinkii u arkaysaan ood indhihiina ku aragteen oo adagihiina ku maqasheen, ninka tuuray qabyaaladda ee cadaaladda haya maanta waa xisbiga ucid weeyaan. Walaalayaal, waxaynu nahay inagu haddaynu nahay xisbiga ucid, waxaynu nahay mideeyaha gobollada galbeedka iyo bariga. Runtii waad ogtihiin qabiil ama waxaa la dhahdaa tribalism, haddaad ku doorataan shaqsi bini aadana, runtii Pretoria halkiisu iniga gaadhayaa maxay hamigiisa iyo hididiiladiisa. Haddaba waxay su'aal is weydiin mudan, ma waxaan ku dooranaa qabiil iyo qabyaalad? Hadday jawaabtu tahay maya, waxa qurux badan inaan ku doolano shaqsigaan doonano, run ahaantii cadaalad. Waxaan idinku baaqayaa dhallinyarada iyo waayeelkaba in aad maanta ka baxdaan. Tolaay ayaa ra'ayaa maxaydana reer tolkaya. Waxaan idiin sheegayaa inaad maanta ku dhimataan shayga la yidhaahdo qarannimo. Qarannimada waata aad maanta hugaaga iyo hankaagaba ku heli kartid. Maanta waxaynu ku taaganahay taynu ku heli lahayn xaqeennii oo caddaana waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucid. Ilaah halkaa iskuu keenay baa mahad iska leh. Waxaan igu mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh aad uga soo qayb gasheen amase aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad ayay shucuurtayada u taabanaysaa runtii. Waa arrin aanan iloobi karin runtii, oo aan mar waliba ku xisaabsanayno inuu dadka reeboon uu dad kalgacal ku abuuran inuu yahay. Annagu haddii aanahay xisbiga ucud, waxaan inii ballan qaadaynaa wax kasta oo qofka bini'aadmigii u baahan yahay inaan inii qaban doono haddii allaha awoodda la yidhaahdo. Sidaad noo soo dhaweyseen quruxda badan, waxaan ku hadlayaa afka xisbiga cadaalad iyo daryeelka injineer Faisal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay iminkii aatana insha allahu tacaala markasta iyo mar walbana waxaan kula hawlan weynahay qiimaxad idinku ku dabacsantihiin, rajada dabacsantihiin. Insha allah ilaahay guur ay nooga dhigo, ilaahay ballankii waanu helaynaa insha allah. Calankeenna dookale maanta iyo madasha waa maali weyne maanta. Ma jirayso hooyo dambaalka maxaa la yidhaahdaa ee ku umlu aroori karta boon boon oo ah xadaaradda gobolka awdal. Waxaa looga fadhiyay in xadaaraddeeda halkayga sii wadato oo ay cod ka siisaa xusbiga cadaalad iyo daryeelka. Waa xusbiga bilaagodobta, waa ninkaa bilaagodobta uu wato. Aad weligiin boogtid insha allah tacaala idile weligii isagoo cid caaya maad aragteen, isagoo cid wax ka sheegay maad aragnay. Codkeenna ayaa iskale maanta ucud aan iska ogaana iyo ma codku waa sira maalinta codaynta. Salaantaa kadib waxaan idinlahay reebownow, innagu waan isnaqaanaa reebon baan isku nahay. Annagu haddaan ucid nahay ma iibinayno caageed ay ku jiraan dhanaan iyo dhay iyo ciir intuba ay ku jiraan ma iibinayno. Waxaanu iibinaynaa hal caageeda ay ku jiraan dhay. Xisbiyada naga horreeyey khudbadooda waxaa ka mid ahaa in laynagu yidhi reebonow, ma waxaad tihiin dad halkaa ku wada iibinaya maxayadaanay dhaydii iyo dhanaankii iyo loodiiba? Sidaa darteed xisbiga cadaaladda iyo daryeerku wuxuu idin sheegayaa codkiisa iyo maxayadaana cududiisa inuu idinka heli doono haddii ilaah yidhaahdo. Marka uu inii sheego wax runa kala qoqobnaantu ha dhacdo. Walaalayaal, haddaan nahay annagu horta dhammaan waa idin salaamayaa salaan sharaf leh oo qiimo leh oo kalgacal leh oo soo dhoweyn qurux badana. Runtii aad iyo aad baad nooga farxiseen
sida aad noo soo dhaweyseen annagoo idinka raagnay muddo badan annagoo idinka raagnay oo waddada ku soo soconnay oo howlo badan soo qabanaynay aad haddana ceebceedaa noo taagnaydeen waxaan halkaa ka arkaa inaad jacayl noo haysaan annaguna waan idin jecelnahay walaalayaal cadaaladda horta u hiiliya